أعلن سيد ميديا ويما ورر حقيقة كسليسا سرر قرصون ورر دقدق فضلا نلتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي أدنقو عصبتهاي مع السنين kusoo dhawaada warka galabnimo ee calaansida media fadlan hadaan ugu cusubtaa subscribe sarkoon beelka furo daawo wararkii ugu dambeeyay waa galabnimo jimca ah qodobba xasaasi ah ino soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday ee farmaajo oo doonaya gobolka gado inuu sameeyo maamul goboleed cusub qabiilkiisa ayaa halkaasii ku badan waxa ay doonayaan in gabi ahaanba Jubbaland laga jaro farmaajo qorshahaasi la yimid maalin dhawaad shirka afisiyon soo burburay dad badan ayaa la yaabay dhismaha maamul goboleedka madax banaan Jubbaland oo ka socda magaalada Muqdisho farmaajo qabiilkiisa halkaasii ka jaraya Jubbaland wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta dawladda federaalka Soomaaliya general Muqtar Faarax ayaa xarunta wasaaradda kula kulmay odayaal dhaqameed iyo siyaasiin ka soo jeeda Jubbaland maalmahan dhaweydna ku sugnaa magaalada Muqdisho wasaaradda oo kulankaasi ka warbixisay ayaa sheegtay in ay dhageysteen cabasho laga soo gudbiyay maamul goboleedka Jubbaland iyagoo wasiirka u gudbiyay in ay qalad tahay sida loo dhisay maamulka Jubbaland oo madaxweynaha ka yahay Axmed Madobe siyaasiyiinta ayaa si weyn kaga soo horjeeda madaxweynaha Jubbaland Axmed Madobe iyadoo dalbanayaan in maamulka hadda dhismihiisa la bilaabo amaba maamul goboleed gaar ahi laga dhigo gobolkaasi gado isla markaasina gebi ahaanba ay ka go'aan Jubbaland wasiirka ayaa markii uu dhageystay cabashada kala duwan ee odayaasha iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolkaasi gado ee maamulka Jubbaland ayaa ka aqbalay in maamul gaar ahi loo dhiso gobolkaasi gado maadaama wasiirka uu ka amar qaadanayo madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday ee farmaajo qorshahaasina ay si weyn iskula wadaan shirki afisiyon ee maalin dhaweyd ku soo burburay ayuu madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday farmaajo ku soo bandhigay farmaajo oo ku adkaystay in gado loo dhiso maamul goboleed oo aysan qayb ka noqon doorashada Jubbaland qodobkani ayaa ahaa mid saaxadda siyaasadda ama shirka afisiyon ee ku cusub madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday farmaajo kadib markii wasiirka arrimaha gudaha oo maalin dhaweyd odayaal badan ka soo dejiyay magaalada Muqdisho isla markaasina hoteelada ay degan yihiin si arrimahaasi loo dardar geliyo farmaajo markii qodobkaasi uu ku soo bandhigay shirka afisiyone maamul goboleedyada iyo beesha caalamka ayaa si weyn ula yaabaneed arrintani ayaa ka dhigan madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday inuu u xusul duubanayo gobolkaasi gado ee qabiilkiisa dega in calan gooni ahi ama maamul gooni ahi u sameeyo dawladda federaalka ayaa dabayaaqadii bishii maarso la soo wareegtay wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Jaan oo dambiile ahaa iyo ciidamo aad u fara badan arrintan ayaa dawladda federaalka waxay kaga gol leedahay si ay cadaadis weyn u saarto madaxweynaha Jubbaland Axmed Madobe oo ka mid ah dadka sida weyn ugu soo horjeedo soo laabashadiisa doorasho boob ahi lama oga xaalka sida uu noqon doono macquul lama tahay in gobolkaasi gado loo dhiso maamul goboleed gooni ahi ama qabiilka madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday farmaajo halkaasi maamul goboleed ay ku yeeshaan kana go'aan Jubbaland dhinaca kale beesha caalamka oo ku baaqday in mar kale afisiyone lasoo wada fadhiisto shir kalena laysugu yimaado wakiilada beesha caalamka ayaa sheegay in ay wadaan dadaallo ay ku doonayaan in shirka xerada afisiyone dib loogu soo celiyo madaxda muddoxileedkoodu dhammaaday iyo dhammaan maamul goboleedyada dalka kadib maalin dhaweyd markii shirkaasi uu fashilmay warka soo baxay beesha caalamka ayaa lagu sheegay inay mar kale isugu soo laabtaan madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya si halkeedii loogu sii wado wada xaajoodkii iyadoo la eegayo culayska ay leedahay xaaladda hadda taagan ayaa saaxiibadu waxay wada tashiyo degdeg ah la leeyihiin ka qaybgalayaasha shirka dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah iyo saamilayda kale ee siyaasadda si loo ogaado xulashooyin si dhaqso leh xal loogu gaaro ismarigwaaga ka taagan halkaasi isla markaasina si dhaqso leh dib loogu soo noqdo wadahadallada miiska beesha caalamka ayaa u muuqda in aysan taageersanayn go'aankii ka soo baxay xukuumadda ee ahaa in uu fashilmay shirkii ka socday xerada afisiyone waxayna wacad ku mareen in aysan marnaba aqbali doonin doorasho boob ahi ama in doorasho dad ay diidan yihiin meel gooni ahay lagu qabto taasi ayaa ka dhigan madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday in uusan marnaba ku darsan karin muddo kororsi dhinaca kale madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday maxamed cabdillaahi farmaajo ayaa dallacsiiyay saraakiisha saraakiil xigeenka iyo dhammaan askartii ka qayb qaatay jabkii xoogganaa ee dhowaan maleeshiyaadka al-shabaab lagu gaarsiiyey saldhigga degmada awdhiigle iyo bareere taliyaha ciidanka xoogga dalka soomaaliya general odawaa yuusuf raage ayaa ka qayb galay xaflad dallacsiin ahay oo maanta ka dhacday awdhiigle waxaana saraakiisha saraakiil xigeenka iyo askarta ka qayb qaadatay dagaalkaasi la dallacsiiyay min hal darajo saraakiisha iyo ciidamada la dallacsiiyay ayaa dhammaantood waxa ay ka kala tirsan yihiin ciidamada guudada korgor iyo kuwa 14 Oktoobar kooxda Al-Shabaab ayaa 3 bishaani Abriil waxay dagaal ku soo qaaday saldhigyada ay ciidamada dawladda ku leeyihiin Owdhiigle iyo Bariire waxaana halkaasi ka soo gaaray jab aad u xoogan taliyaha guud ee ciidamada qaranka Odawaa iyo sidoo kale taliyaha lugta ayaa halkaasi darajooyin ku taxay ciidamadii ka qayb qaatay dagaalkii Owdhiigle fadlan dib u daawar keenii hore ee calaansida media
xog xasaasi ah wakiilada beesha caalamka u digay qorqor Cali Goodlaab iyo lafta garanay isla markaasina hanjabaad culus miiska u dul saaray kadib markii ay wada kulmeen. Wakiilada beesha caalamka AC 6 plus ayaa uga digay madaxda Hirshabeelle galmudugii Koonfur Galbeed inay ka tagaan magaalada Muqdisho kadib markii ay shir gaar ahi kula yeesheen xarunta qaramada midoob ee xalane. Sida aan xogta ku helnay, shirkaasi ayaa looga wada hadlay sidii loo badbaadin lahaa fashilkii ku yimid wada hadalladii looga gogol xaarayay shir weynaha wada tashiga ee ku soo burburay Afisione. Ilo ku dhow shirkaasi ayaa warbaahintu xaqiijiyay in madaxweynayaasha galmudug Hirshabeelle Koonfur Galbeed ay fashilkii ku yimaadeen shirka ku eedeeyeen madaxda Jubbaland iyo Puntland iyagoo la saftay farmaajo iyagoo wakiilada beesha caalamka ka codsaday in la fasaxo si dib ay ugu laabtaan deegaanadoodii maadaama in muddo ay xamar joogaan. Laakiin beesha caalamka ayaa ka diiday. Wararku waxay intaasi ku darayaan in xubnaha beesha caalamka ay ka diideen madaxda saddexdaasi maamul goboleed dalabkooda ahaa in la fasaxo, waxaana lagu wargeliyey inaysan ka tegi karin Muqdisho isla markaasina garabkii shirka ka baxaa loo aqoonsan doono qaswade doorasho diid ahay. Gurnada la siiyana laga jaran doono. Wakiilada beesha caalamka ayaa sidoo kale la kulmay madaxweynayaasha iyo Puntland hase ahaatee. Wararkayna xiga ayaa kusoo tumin doonaa. Shirkii Teendada Afisyoona ugu socday madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ayaa dorraad kusoo gabagaboobay ama kusoo burburay Teendada Afisyoona, waxaana xukuumadda shaacisay in Jubbaland iyo Puntland ay shirka fashiliyeen isla markaasina ay diideen wax kasta oo xal ahi. Hase yeeshee, war saxaafadeed ay si wadajir ah u soo saareen Jubbaland iyo Puntland waxay ku eedeeyeen in aysan ka warqabin shir fashilmay balse keliya ay ka warhayeen in madaxweynaha waqtigiisa dhammaada farmaajo uu dalbaday in la tashiyo uu soo sameeyo maalmo aan la cayimin isla markaasina laysugu soo laabto. Markii aan hoggeyna imaanay ayaan ka warhelnay dubbe oo dhawaaqaya. Madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland waxay sidoo kale caddeeyeen inay diyaar u yihiin ka qaybgalka iyo sii socoshada shirka halka loogu raadinayo khilaafka doorashada. Ila ku dhow shirka dhex maray xubnaha beesha caalamka iyo madaxda maamul goboleed ee daabacsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa warbaahinta u sheegay in beesha caalamka ay culays ku saartay madaxda saddexda maamul goboleed in aysan shirka ka bixin ama magaalada Muqdisho ka bixin maadaama ay markasta u hoggaansamaan go'aanka uu qaato madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday farmaajo. Waxaa haatan bilowday dadaallo ay waddo beesha caalamka oo lagu doonayo in shirarka hoggaamiyaasha Soomaaliya ay sii socdaan ilaa xal looga gaarayo khilaafka doorashada dalka. Labada dhinac ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland khilaafka dhanba uu dhex yaalla ayaa hadda midba midka kale waxa uu ku eedeynayaa inuu fashiliyey shirkii wada hadallada Afisyoona ka socday. Hase ahaatee, ummadda Soomaaliyeed ayaa ka dhareegsan in shirkaasi uu seentada kaga istaagan yahay madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday farmaajo, saddex maamul goboleedna uu jeebka ku haysto, guddoomiyaha gobolka Banaadirna uu ka dhex hadlayo dubbane oo soo qaylinayo isla markaasina warkii loo soo dhiibaa amaba war mar hore la duubay soo faafinaya asiga oonan u fiirsanin waxyaabaha loo dhiibayo maadaama uusan awood u lahayn inuu waxyaabahaas ka diido farmaajo. Dhinaca kale, maxaa ka soo baxay kulan wakiilada beesha caalamka ay la qaateen madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland? Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo la kulmay wakiilada beesha caalamka iyagoo ka wada hadlay shirkii ka socday Afisyoona ee soo burburay marxaladihii uu soo maray iyo heerka uu iminka maraya burburka kadib. Dani iyo Madoobe ayaa u sheegay wakiilada beesha caalamka inay ogeyn shir fashilmay iyagoo meesha ka saaray wararka sheegaya shuruudaha cusub ee dowladdu sheegtay inay shirkii ku xireen. Waxaa sidoo kale madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ay xuseen in weli taagan yihiin aragtidoodii hore ee shirka bilowgiisa, waxaana ay madaxweyne waqtigiisa dhammaaday farmaajo ku eedeeyeen in uusan doorasho rabin oo uu doonayo inuu dalka keligiis sii joogo qalalaase geliyo. Wakiilada beesha caalamka ee C+6 ayaa sheegay inay dhinaca kale ee dowladda federaalka la kulmayaan iyagoo marka ay ururiyaan fikradaha dhinacyada kala duwan la wadaagi doonaan. Beesha caalamka ayaa aad ugu walaacsan natiijo la'aanta shirkii Afisyoona, waxaana laga sugayaa in saacadaha soo socda ay war saxaafadeed soo saaraan isla markaasina ay ku baaqaan in mar kale la kulmo. Xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in shirkii uu fashilmay isla markaasina uu ka socon waayay madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Hase ahaatee, Puntland iyo Jubbaland oo weerar celis ku qaaday runtana u sheegay in farmaajo ay ka soco waayso wax kasta, beesha caalamka ayaa ku wareersan isfahim waagaan ka taagan madaxda Soomaalida. Dhegaystow ogow, haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka. Calansida media ugu imaa warar xaqiiqa ku salaysan, sirar qarsoon, warar degdeg ah. Fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena haddii aad nagu cusub tahay. Mahadsanid.